munaasabad lagu taageeray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali oo lagu doonsiyay bilada nabadda adduunka ee loo yaqaan Nobel Peace Prize oo halku dhig looga dhigay Dr. Abiy Ahmed waa hoggaamiyaha nabadda Afrika ayaa saaka ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxana ka soo qayb galay shacabka qaybihiisa kala duwan dhalinyarada hukoomada dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dane aadan faarax ibraahin iyo masuuliyiinta qaybahooda kala duwan waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar wuxuuna yiri wasaaraha dalkeena Dr. Abiy Ahmed oo ku guuleystay shahaadada ama abaalmarinta inta ugu qaalisan ee nabadda oo loo yaqaan Nobel Peace Prize taas oo uu noqonayo qofkii yanka nabadgelyada nabadda marka la eego saddexaad baan filayaa gabadhii hore waxay sheegtay talabaad Mandela waxaa kaloo jiray isagana dadkii masaarida awal wasaadaad ee soo gudbi jiray marka dalkeedii Ethiopia laakiin waa markii horeysay ee qofkii Ethiopia ee hoggaamiyay Ethiopia uu ku guuleysto abaalmarintaas waa abaalmarin aad u fudud aad loo qadariyo wuxuu ku guuleystay isticmaalka laba sano oo keliya intaasi kadib madaxweynuhu iyo ku xigeenkiisuba waxay u kicitaan dhanka iyo duleedka magaalada Jigjiga oo ay ku dhagax dhigayeen wadada isku xiri doonta magaalada Jigjiga iyo Harmukaale oo ka tirsan gobolka City wadadan oo dhererkeedu yahay 104 kilometir oo ay filinayso shirkadda CCECC oo ah shirkad Chinese waxana halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar isagoo oo sheegay in ay dowladda federaalka Itoobiya ay sanadkan filinayso 7 wado oo laamiya oo dowlad deegaanka Soomaalida loo dhisayo kale wadada ku yaala shalayna waad ogeydeen waxa la furay wadadii wadheer iyo isku xulaysay qabri dahar si ay dadku kala ogaadaan waxa hadda meesha loo joogo munaasabadu waxay tahay ma aha dhagax dhig ma aha munaasabadan iyo tii shalay toole ma aha dhagax dhig dhagax dhig inta badan waxa weeye waa hindisi waa la samayn doonaa wey ama waa qorshe uu ku jiraa laakiin munaasabadii shalay aan ka qayb galay iyo tan maanta labaduba waa bilowgii in uun ay dhaqaajiyaan qalabkooda oo shaqadii bilaabaan mashaariicdan labada laamiya shalay maanta lagu dhawaaqay waxay ka mid yihiin mashaariic laamiya oo ilaa iyo 7 gaaraya oo sanadkan dowladda federaalku ay u qabatay deegaankeena oo ah kuwii ugu badnaa abid ee loo qabto deegaankeena shalay ayuun bay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhagax dhigay wadada isku xiri doonta magaalada Goday iyo sidoo kale gobolka Doolo Cabdi Cali Ibrahim Barre Korial magaalada Jigjiga.